يعني هو طبعاً يعني أرجع شغل الشيء اللي بكلمة ده أرجع مرك اللي راهدو وحاي ما أرجع أي عبش الجليان محو عيد دتك سوسايتي عم مجتمع ماشي كنا دتك سومالي أقابتان متدير أيكو حاي يعني يجانا ما أنت أقاب أي أبو سعود وحوا رحن رحن أي معركة وحسوق أبو سعودا مرك أرن تاني وحوا وارجن معركة عارو كتي مت أي معركة لكن شو حيا الله يابك لو حوا والقل كان قابك اي معركة كل كوري وصول بسان وشاهد اي وصول اي وصول سميين دادك كور تقل اي حرفت ده هركاس كارسيستن مليه واسو ايشاس اي اوباهن وعين لي سويتي وشاهدان اي صوتيين وكو وحا اي بلا وحي سحميين ماشي اي معركة اي والقلك اي كسمينا اللغو وحا اي حوران اي كسمين اما قاب سردون اي معركة وصو ابابلوين إن ماشاش الشرق وكدعاي يحلق وكدعاي سدح وحايك وحاي دياريين قاديد كي يعيدن كي يكيسكو قرحين لحاي يكوو ماشي قالي لحاي مركي انتاسو حول مركي اي وذين وحرفضاها صوتن اي شبكدو ذا معرد كوي عصن مقالة ذا مقدشو وانتو ذا بدن انيقا ان اوهي انتا محواهي اقوانت امنيقا اماكا سوي شقيسي اوكيهين وحواي أوي إن بقولال كسرندي محواي لقدر كان عليه ومجال ذي مقدس وكهول كلا هدرتان ودك شباب كوكو النقطي هو سو معركتي أو لمن نوع حاين هو معركتي سوبي بكود أو ها إني دك كود حمل مان مركل الصوق بتعمل بارتان لقول سمعين وقول لي يعني كشباب مرة رأي كتر وقت كاني مركل قال كم مجال ذي مقدس وكسعده والديفكتريسكا معناه ده وحواي وعادل وأي أرجع السرعة أي كسر بحسد وليه من تقول نمذا وحواي military doctrine كأنا intelligence doctrine كعقيدة ده سرطان كم قرنا إن محواي adoo isu soo dhiibay inuu macaradtay oo operative oo ku noqdo oo kaaga shaqeeya xafiiska sirdoonka oo kaaga shaqeeya waxaan ognahay 5 sano oo macaay dawladda hore ay joogtay in qaar badan oo sirdii laga soo saaray maanta ay sirdoonka ay ka tirsan yihiin ama jagooyin waaweyn ay ka hayaan oo macaay en qaybaha sirdoonka ay ka hayaan laakiin saaqla xumada intaas leeg anigu ma garanayo nin oo aad u arkay gelsha ka soo fakaray in la raadiyo adiga sirdoon ii noqo xafiiska ii fariisa ii shaqay marka arintani wax waa arin ee maxay gudaha laga sameeyay oo la fududeeyay oo la sahlay oo ay maarta dad ka tirsan amniga ama sirdoonka noqdaan ama booliska noqdaan ay ka shaqeeyeen marka madaxweyne xasan sheekh waxa uu yaala baaritaan oo daahfuran oo maareeyay kuwa waxa ay in hadda hawsha ay maahayna dad kale oo ka madax banaan inuu maareeyay baaritaanka oo xil saar oo maanta gurigiisa agtiisa laga dagaalamay madaxweynaha xafiiska uu ka shaqeynayo iyo intii isu jiraan dadku way ogeyeen biil roosh iyo guriga madaxweynaha intii isu jiraan darbiga uu baa u dhahay meesha la galay waa meel aad loo ilaaliyo xeendaabkii dawladda ku yaalay hay'adii amniga gudka jilacu madaxweynaha Soomaaliya iyo hay'ada kale marka meeshaas oo qof uu sii u fududeen xataa mararka qaar waxa adag dadka iyagoo wata aqoonsi ay adeeyeen inay maraan sidee marka waxa la suuudiinaya ugu fududaatay in qof shabaab kamid uu gudaha u soo galo intaas oo checkpoint soo maro oo uu ugu soo gasho inuu hoteelkii ay iyagoo koox weerar ku soo qaadan horta sideedaba waxa waa hawlgalkaani marka maanta uu u fulay oo ay qabsadeen hoteelkii waxay xasuuqi karaan ay xasuuqeen oo hanti ay burburiyeen oo maarta qalalaasadaas ay xasilooni darada ay geliyeen dilla Soomaaliye meesha madaxda qaranka ay maartay ku hoyanayeen ama xafiisyada uu ahaa taasaba waxaa loo baahan yahay in maarta baaritaan baba meesha ku hawaa CCTV camera weyn aan ku yaaleen dhulkaas oo dhanaaniga waan ogahay waana qaadna marka waxa waa kulliba baaritaanka ninkii la baari lahaa dib baarista loo dhiibo taasaa nasiib darra mid kale to en hawshaani waxa waa en inta ay hawshan ay socotay oo dhaqdhaqaaqan oo maaragtay oo sirdoonka meesha uu ka socday oo maarta xubtan ay raadinaysaa cadawga ah waa hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka dadka maxay ah deertaan waxa xil saaran departmentoyinka ama en hoggaanada sirdoonku waxa xil saaran waa kuwa fashilmay oo aan shaqadooda aan garanaynin oo dib u eegid in lagu sameeyana way tahay oo madaxweynaha commander in chief asoo aragteen dagaalka uu ku jiro oo furmihii oo maalin kasta uu taagan yahay
ودنعن او كحلنا يا معايا الدقال او مارتي موريان قبلي اي دقال من دنعن او مارتي او خادنا انو ودن كحسلوني او نقضة ارنت واني سيريس اي نقضة ديبو ايجد لغو السماء يا حفيس كسردونك وحبادان ايا كقلدان وحبادان ايا كقلدان وان او بها عنك اني قلدين تدخي يقانن اي اوكيين وان ديب لغو النقضة من شباب كسر بعض انا تراكال سلطان ينقو الدويدة مالي كالجرتمال ولقيتنا الله بشيك واقرتي كورنيلي صدتك هاي ذا أمني هو ميسن عشر كبرن أنت مقدشة هوتيل لقلي أمر الصوير ري وأنا أجنهاي أنت أنك ورغبنا حساب ملا مركم يان عشر لقبرن هوتيل هذا الصو قالوا الصوير ري سعدها على كده قالوا وهذا كبرنا يان سببته وهو يوقف كأدمار تقول قال هذا أدو تريس أمني وأنا كرجو كيو قابكو واجبات كيس الشقة وجدناي هدي أقنتي سيرت أنا وأنا أقنتي سر الله خاض walla tababaro si fiican loo train gareeyo haddana lagu kor joogtiyo meesha lagu ogaa inuu qowl galay laakiin se horda adiga xag geystaag adiga iska baxma ma uma shaqeeyo waxa way een waxa waxay qoraayaan oo quraafaad oo been anigu waana waana kana dadka meesha jooga waxa way xog sirdoon oo falsaahay qoraan aan aad ku daba galayso oo maxay analyze ku sameeyneyso oo maartay su'aalo ka weydiinaysa xogta uu keenay oo aqoon iyo xirfadaas gaarsiisana ma laha marka waxa way intii aqoontu u lahayd banaankii ka joogan oo la xisaabtami lahayd meesha xogta ay ka timaado marka waxa way isla xisaabtanka iyo kor joogteynta laga marro madaxweynaha prime ministerka laga marro hay'adaha departmentooyinka laga rabo hoggaanada iyo taliyaha ama agaasimada ugu yar waxaa horta ugu yar iyaga ayaa laga rabaa maxuu ahay inay la xisaabtamaan qofkaani waxa uu sameeyo saacadaha uu shaqeeyo waxa uu ku mashquulsan yahay sida uu u fakaro sida uu u shaqeeyo dadka ku qornaysay u shaqeeyaan sida uu uga warqabo waxa waay waa howl oo qaranka uu u baahan yahay in maxuu ahaa dadka soomaaliyeed amni iyo xasilooni ay helaan arsi gelinta maanta shacabka soomaaliyeed iyo niidabka niijabka ku dhacay bila soomaaliya meel laba tallaabo u jirto ayay shabaabka soo galeen ay dagaal ay ka wadaan oo intaasoo isbaarooyina soo dhaafeen waxaase qof loo sheegi kara ma laha oo madaxweyne xasan sheekh iyo prime ministerka arrintan inay dib u eegid ku sameeyaan oo maaragtay la horgufo ay u baahan tahay meeshan dadka amniga loo xilsaaray Cornele miyaynan ahayn in mas-uuliyad cid u qaadato mar waliba qarax ayaa dhaca boqolaal qof oo shacab ah la dilaa ama mas'uul dawladeed haddana way soo noqnoqdaan weeraradii iyadoo isku nooca waliba ama hotel ha la galo ama meel kale ha la galo marka miyeen aheyn in mas'uuliyadu cid qaadato xiran looga qaado maxkamadda ciidamada qalabka sida loo geeyo isla xisaabtan miyeen loo baahnayn isla xisaabtana loo baahan yahay iyo xirfadda iyo tacticalka uu sirdoonka uu ku shaqeynayo tacticalkiisa iyo hal abuurkiisa qofka intelligence-ka ama sirdoonka ka shaqeynayo waa inuu heerkiisa aqooneed oo kor uu heer sare u gaarsiisan yahay daacadna uu yahay dalka iyo dadka iyo dowladnimada iyo cadowga lala dagaalamayo waa inuu soo jeeda cadowga uu soo jeedaa laakiinse hay-adahan way hurdaan way jeefaan anigu umalayn maayo xataa inay 8 hours oo inay shaqeeyaan xataa umalayn maayo marka waxa waaye mushaarkaas unbee meesha ka sugaan ninkuu shaqada u diray muxuu ahay shaqadii aad soo qabatay aaway maxaa miradada maxaad soo qabatay maxaad soo ururisay ii sheeg shalay intay ku maqneen waxa waaye ninka oo hogaamiyaha oo sirdoonka waa inuu xisaabtamo waa inuu la xisaabtamo qofka haddaan lala xisaabtamayn meesha dayaca ka imaanay hadashanaan iyo hagaashanaanta adii sheegisid waxay ka imaanaysaa in lala xisaabtamin dadka shaqooyinka loo diray waa gartay Cornele meesha la weerarsan ognahay madaxweynaha Soomaaliya irideeda ku aadan tahay oo wax yar wado unbaa u dhaxeysa marka maxaa lagu gudboon madaxweyne Xasan Sheekh hadii uu dagaal iclaamiye dalku dagaalka socdo asagina dadka hay'adaha amniga uga shaqeynayay ay marka u suur gali karto dhinac ka soo horjeeda inay soo gudbaan ilaa shan checkpoint mararka qaarna hadda ay gudaha u gali karaan madaxweynaha Soomaaliya maxaa lagu gudboon madaxweyne Xasan si arintan wax kaga qabto waxa waaye kulli su'aalaha meesha ka imaanaya waxa waaye guddi loo saaro guddiga loo saarayana waa inay ahaadaan guddi oo daacade oo shaqadan qabanaya oo la weydiiyo hay-adaha amniga maxaad ogeedeen shalay maxaad ogeedeen wiiki hore cadowga dhaqdhaqaaqiisa heer intee ayuu gaarsiisnaa diyaar garowga hadda aad samayseen oo aad u diyaar garowdeen inaad cadowga basaasiinta ka howlgala magaalada Muqdisho maxaad ka ogtihiin
meeqa yulbar oo aad dirtaan dabagal aad ku haysan ayaa jiro yulbar waxaan ka wadaa maxay targetka ama targetyada aad daba socotaan waxay u baahan tahay baaritaan dab ay u baahan tahay qofka waa in indhaha loo shito waa inay saraakiil oo maaragta la xisaabtamayso waa inay meesha joogaan dadka ka shaqaynaya departmentooyinka ama hogaanada sirdoonka hay-adda sirdoonka nabad sugidda ka shaqaynayo waa in dib u eegid lagu sameeyo iyaga waxa ay yihiin metan in lagu sameeyo waa in su-aalo badan la weydiiyo lasoo farisiyo halka oo maalin laba saddex afar oo madaxweynaha uu yeero muxuu ahay dadka sharci yaqaanka iyo dadka madax banaan hay-adda naftigeeda baaritaan lagu sameeyo yaa la kala xishoon sida dadka soo horta waxaaba fadeexa ah maaragtay in oo 4.5 lagu bixiyo maxay taliyaasha ciidamada annaga beeshaanaan leenahay beeshaana kana halasiyo kana kaasay leedahay war qofka horta shaqada ma yaqaanaa qof beeshaha laga keeno qof shaqada yaqaan waa gartay Cornel sida anugunahay taliska nabasugida dhawaan waxay sheegeen inay duqeymo ku dileen ilaa boqolaal ka mid ah shabaab marka iyagoo banaankii iyo goboladii dalka shabaab kula dagaalamaya haddana in gudihii madaxtooyadii meel 2 kilometer ama kilometer u jirta lasoo weeraro maxay uga dhigan tahay ed sirdoonka iyo laftirkeeda soo marka habacsanaan ma jirto kaas waxa waaye waa physical war waaye waa dagaal oo cadow aad frontiga aad ku dagaalamaysaan xabad isku ridaysaan waaye dagaalka caqliga la rabaa iyo maskaxda inay shaqaysaa la rabaa aaway intay ku sugan yihiin wixii sharandi laga soo yaaciyey oo lasoo daayo dhaqan celinta lagu sameeyo oo lasoo daayo magaaladay jooga kulli magaaladay ka howlgalaa meel mukoogii way buuxdaa magaalada qashin camal ay u joogaan iyo kuwo kaleto dagaalada kasoo baxeen marka midkaas oo fisicalka uuba socdaa deegaanka dadka reer miyiga ahaba dagaalamaya marka kuwaasay lamid yihiin markii dagaal banaanka ay dagaalamayaan kama duwana waxba ugu dambeyn Cornel waxbad kugu soo rida adnaa kuladiisu ugu dambeyn maxaa la gudboon xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheikh si marka arrintan jirta wax looga qabta habacsanaanta ayada amniga isla xisaabtan la'aan ani waxaan qabaa hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka mahad salaad in dad aqoonyahan oo psychologistyaale uu fariisiyo meesha oo kulligood imtixaan la marsiyo IQ-gooda in la cabiro horta caqligooda intuu gaarsiisan yahay heer intuu u gaarsiisan yahay aqoontooda ay gaarsiisan tahay waa in IQ-ga la cabiro imtixaan la mariyo oo maalinta la diyaariyo 300 oo su-aal oo intelligence ku saabsan in loo diyaariyo waa oo ka jawaaba bal horta ma yaqaanin dadkan shaqada ma yaqaanin maahan 4.5 kan reerka kan hoggaankanaan geeyey waa reerebal hoggaankan reerebal daankee hoggaankana kanaan geeyey kana saaxiibaaga la hadlay hoggaankaasaan geeyey saas maahan qofka waa in la imtixaan horta shaqada ma yaqaana xataa hadaa hoggaan u dhiibayso tababar goorma hoggaamina laga bilaabaa shaqo hoggaamintu waa leadership waay waxbarasho dheer oo fogay u baahan tahay iyo xirfado oo qofka uu soo maro dadero soo maro laakiin maanta uu yimid isla maalintii waxaa loo dhiibay muxuu ahay hogaanaya waxaa la yidhaahay ka noqo muxuu ahay taliye ka noqo muxuu hogaaminaa maba yaqaanabe asagii kuwa la joogo way isla dhumaayaan u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena